goobaha ganacsiga magaalada Garowe ayaa la xiray iyadoona dadka ay sameeyeen dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan sarifka oo kor u kacay waliba sixir barar ku imaaday dhanka ganacsiga sida warka inoogu faahfaahinayo wariyaheena magaalada Garowe سعيد صنع magaalada Garowe caasimada Puntland saaka oo xada waxay ku waabariisatay suuqyada waaweyn markaasi lagu iibiyo waxyaabaha kala duwan oo xiran iyo dadweynaha suuqyadaas ku ganacsada oo ka banaan baxaya sicir barar saameeyay guud ahaan deegaanada Puntland si gaar ah caasimada magaalada Garowe suuqa weyn ee Inchida oo kamid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe iyo inta badan xarumaha ganacsiga ee ku yaala laamiga hareerihiisa ayaa saaka xirnaa waxaana loo xiray arrimo la xiriira dhinaca sicir bararka dadweynuhu waxa ay socod ku marayeen wadada laamiga ah ee xiriirisa ee gobolada Puntland iyagoo ku tagay xarunta baarlamaanka iyo aaga Inchida ujeedka ay u tageen xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe waxay ahayd inay baarlamaanka u gudbiyaan cabashadooda si markaasi laamaha kala duwan ee dawladda ay ugu wargeliyaan in dadka waxyaabaha ay ka cabanayaan wax laga qabto balse halkaasi cid markaasi baarlamaanka ka tirsan oo kula hadasha dadweynuhu ma ay helin waxayna dib ugu soo laabteen barxadda magaalada Garowe halkaas oo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Nugaal dadweynaha ay kula hadleen isla markaana ay ku kala dareeriyeen iyagoo u sheegay in dollarka lagu celin doono 24 ilaa iyo 25 cidii arintaasi ka dhiga adagto oo dhinaca sariflayaashana ay wax ka qabanayaan sixir bararka ka jira wadanka saameeyay taas oo ay sal u yihiin dawladda Puntland ay samayso lacagta iyadu ay samayso caqabada labaad oo jirta na ay yihiin nimanka sariflayaasha oo cunaqabatayn ku soo rogay dadkii taas oo ay noqotay 24 inay ku qabsadaan oo shacabka guryaha ka imaanaya kaga qabsadaan annagu haddaanu nahay ganacsatana ay nooga dhaarteen oo 8 iyo 20 iyo 9 iyo 20 tuugaysiya ay ku sarifanayaan oo $100 ay 5 ka dulqaadayaan 60 iyo 60 ka xildhibaan oo loo doortay masiirka ummadda Puntland oo guriga cad ku jira oo iyo wasiirada kitaabada maray iyo madaxweynahooda haddii aysan tallaabo cad qaadin haddaysan qaadin haddaanu nahay shacabka reer Puntland tallaabo annaga qaadayna digan kula hadlaya ganacsatada yar yar baa kamid ah sariflana ma ahi kaaska suuqa ka soo ursay lacagtii kaaska ahayd Soomaaliga ahayd oo suuqa ka soo urursaday lacagta boosaasa u dirnaayo badeecaan ku soo iibsanayo dollar ah kaash boosaasa looma qaado macaamilka kii ila ahaan jiro daali aanu keenay jiray kaaska oo ka bedelan jiray anoo la jooga oo 2 milyan 500 aan ku heshiinay ayaa waxa soo dhinac dhigtay rag dawladda ka tirsan gaari Leyla Calaawi oo beer soo ku wata 200 milyan oo kartoonkii ku jira aan wali fara gaarin oo cusub bankiga laga soo saaray waxa uu soo gudbin wada marka arinta marka aragtay ilaa waa gudbiyay waa qayliyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka waa u sheegay waxa weeye wuxuu yiri aniga soo dhagta wuxuu sheegay aniga 28 igu sii aniga uf baa la lacagteedi waa la eriyay lama rabaa la lacagtaas musuq maasuqa oo bangiga ka soo baxda oo fadlanta ku soo baxda dollarka kicisa xaqiiqdu midaas weeye sida ay tahay meesha ay tahay la sheego weeye arigi wax naga gatay waa weyne wixii soo harayna wayna dhaafeen dollarkii waxay dhahay 2 milyan iyo 800 raashin noo goyn way abaarna xoolihiina dhaafeenay ummadda waxaan ka codsanaynaa dollarka in la kariyo waa ku baabaana meesha baadiyana xoolo ma hayno biyo ma hayno dadki baabaayay magacayga waxa la Cabdisalaam Xasan Cabdulle waxaan deganahay baadiyana xoolihii waana dhaafeen dollarka waa kacay adduunyo isku wareertay dawladda iyo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in la ka reebo dollarka 2 milyan 800 marayo sidana waxay joogtaa 500 oo kun abeerta ah hashina waxay joogtaa milyan gacan waa ka baxnay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo si gaar ah telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable wax uga weydiiyay arrimaha sicir bararka ah ee dadku ay ka cabanayaan gobolka Nugaal si gaar ah caasimada Puntland ee Garowe waxa uu sheegay in maalinta Brita hawshan ay guda galayaan si markaasi dadweynaha cabashadooda wax looga qabto dawladdu waxay ka saartay go'aan 24 gacanta hore iyo 25 gacanta dama dollarka inaan wax ka badan lagu qaban karin waxa maalinkii shalay soo baxday qoliyihii sariflayaasha ahaa ama qoliyaha daasada wata inay laba shay bilaabeen
shayga koowaad oo ah haddii qofku doolar watona in ay ka qaataan 24 dowladda u geysay markii la yiraahdo cash baan wadanaya ay yiraahdaan 28 iyo bar ilaa 29 baan ka siinaa oo suuq madow ah arrinkaasu baadiyada ka kaceen waxaana laga soo minguuriyay Somaliland baarka samaysay oo sicirkii dowladda Somaliland goysayna doolarka ku qaateen nimankii sarflayaasha ahaa dadka markay siinayaan sida hadda ay ku aan sameeyeen bay luuqintay la galeen inta ku qaateen lacagta dawladdu ay soo daabacayso oo sarflayaasha loo dhiibayo oo horseeday ay leeyihiin in heerku maanta halkaas u gaaro taas maxay u hadlayeen hadda dawladdu lacag ay soo daabacdo oo sarflayaal dhiibtaa ma jirto maxay tahay marka lacagta magaalada wareegaysa oo shinka cusub aan ku soxo dawladdu lacag intay daabacdo ay qof sarflaayo suuq fadhiyo daasad waqti dhiibtaa ma jirto laakiin dawladdu iyada mas'uulka dhaqaalaha iyada mas'uulka siyaasadda iyada mas'uulka amniga 27 sano ka hor baana dawladda Soomaaliya dhacday shilin Soomaali baana hadda wali socda haddii dawladdu wax samaysayna waa wax bangiyadeeda iyo u yaale ma aha wax shakhsi meel u dhiibtaa dooranayso hebel oo hoodo madu sarif sanadkii aan ka soo gudbinay dabayaaqadiisii ayaa magaalooyinka Garowe Gaalkacyo iyo Boosaaso waxa ka dhacay banaanbaxyo kuwan la mid ah inkastoo banaanbaxa maanta ka dhacay ama soo baxa maanta ka dhacay magaalada Garowe oo ahaa kii ugu ballaarnaa oo dhinaca sicir bararka dadku ay kaga soo horjeedaan iyagoo dadweynuhu ay dalbanayaan in arrintaas si degdeg wax looga qabto maadaama uu si gaar ah u saameeyay dadka danyarta oo la daalacay duruufo kala duwan oo dhanka nolosha. Sicir telefishinka Somali Cable Garowe.